kulan wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena xog iyo xaqiiqo aad ka daawataan jigjiga cable iyo SSTV qaybtan hadduu rabbi raali ka noqdo waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladda dalka Ethiopia gaar ahaan doorashada lagu wado inay ka qabsoomto ismaamulka Tigreega iyo sidoo kale kacdoonkii qoomiyadda Walaita waxaa ila jooga falanqeeyaha barnaamijka Ibraahim Kacse soo dhow il Kacse maxamed qaada ma san tahay daawadashan aan salaamayna mar kale taariikhdu waa 31 bisha August sanadka 2020 een waxaan ku horeynaynaa qodobkan dhanka Ethiopia aan ku eegayno qoomiyadda Tigreega iyo doorashadoodii Tigreega waan ogeyn doorashada wax yar ba ka haray maalmo kooban baan naga haray maalinka rasmiga ah ee doorashada ismaamulka Tigreega ay dhacayso waa 9ka bisha berri kooda noqonaysa ee September ee bisha 9aad ee sanadka 2020 wararkii ugu dambeeyay sida ay shaaciyeen gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka ismaamulka Tigreega ilaa hadda 2.6 milyan oo ruux oo qoomiyadda Tigreega u dhashay ayaa isu diiwaangeliyay doorashada in ay codeeyaan oo codkooda ay dhiibtaan ama ay ka dhiibtaan oo ay doortaan baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo maartay qof kasta oo musharrax ah oo maartay kursi oo maartay boos u tartamaya waa wararkii ugu dambeeyay iyo gudiga doorashooyinka warbixintii ugu dambeysay ee ay shaaca ka qaadeen ee hawlaha doorashooyinka ismaamulka Tigreega la xiriira sida ay gudiga doorashooyinka soo kala sheegeen ilaa 61 ururo maxalli ah yaa waxa ay kormeeri doonaan doorashadaasi inta ay socoto iyo qaabka ay u dhacayso haddii ay jiraan waxyaabo maarta isdabamirna ee doorashadu qaabka u dhacayso ma mid xor iyo xalaal aha mise waa mid maaragtay lagu shubanayo oo xor iyo xalaal ahayn oo waxa weeye xisbiyada sida xisbiga talaal hayo kaleeto uu ku shubanayo maadaama axsaab fara badan ay u tartamayso sidoo kale gudiga doorashooyinka ismaamulka Tigreega waxay shaaca ka qaadeen in waxaa jirta 11 musharrax oo xilka madaxweynaha dowladdeenka Tigreega u tartamaya 11ka musharrax waa musharaxiin madax banaan oo aan axsaab ku tartamayn waxaa kale oo jira musharaxiin kale oo fara badan oo iyagu xisbiya ka socda marka doorasho ay dhacayso inta badan xitaa Kenya marka aad fiiriso waxaa jirta musharaxiin axsaab ku tartamaya oo xisbi ka imanay iyo mid aan xisbi ahayn laakiin isaga keligii musharaxa marka waa independent baa ladhaa marka waa madax banaan yahay xisbi kuma tartamayo keligii baa tartamaya marka haddii uu guuleysto keligii baa tartamaya xisbi haddii uu guuleysto keligii baa guuleysanaya xisbi ma guuleysanayo haddii uu tartamo keligii baa tartamaya marka marka maadaama ay 11 musharrax oo xilka madaxtinimo u tartamaya oo madax banaan ay jeen oo xisaab ka soconin ilaa 17 musharrax ee madax banaana ka mid ah yaa iyagu ka tanaasulay tartankii ay ugu jeen xilka madaxtinimada ama qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad deegaanka Tigreega maxaa soo haray kuwii toban markii dowl laga jiro waxaa soo haray 3 xal ku dar 4 musharrax soo haday marka oo madax banaan oo iyagu xilka madaxtinimo u tartamaysay 4 marka waxay qayb ka noqonayaan musharaxiinta kaleete ee axsaabta ka socda ee iyagu u tartamaya xilka madaxtinimada inay qabtaan ee waxa weeye ismaamulka ee Tigreega doorashada aad baa lagu muransan yahay iyagu dastuuri weeye bay leeyihiin oo dastuuran ku taaganahay oo xilligii doorashada Ethiopia ay dhici lahayd wey maadaama doorashada Ethiopia loo hakiyo dib loogu dhigay arrinta xanuunkan halista ee COVID-19 darad waxaa hadlay golaha sare ama aqalka sare ee loo yaqaano federationka ee dalka Ethiopia mas-uul waxa hadlay golahaas wuxuu sheegay inay isku dayayaan sidii loo joojin lahaa doorashada Tigreega inay qabsoonto haddii la isku day waayo waxaa la maartay la qorsheeyay wixii ama qaabkii laga yeeli lahaa marka doorashadu ay dhacdo ma la aqoonsan doonaa mise lama aqoonsan doono waxba kama jiraan baa lagu tilmaami doonaa waxaa sidoo kale la fiirin doonaa iyagu sida gudiga maarta ama maarta golaha federationka ay sheegeen waxay yiraahdeen doorashada Tigreega ka dhacaysa ma noqonayso mid xor iyo xalaal u dhacda saa daraadeed waxaan doonaynaa sidii loo joojin lahaa haddii lagu guuleysto sidii loo joojin lahaa maday ay dhacdo qaabkii laga yeeli lahaa ayaa la gudageli doonaa marka qaabkaas kolleyba iyaga u taala golaha federationka golaha federationka awood buu leeyahay oo dastuurku uu siinayo qowlaha doorashooyinkana waxa weeye awood bay waxa weeye ku leeyihiin iyo ka go'aan gaarista maadaama iyagu ay yihiin kuwii
dib u dhigay gudiga doorashooyinka iyo xisaab siyaasadana lagala arinsaday marka waxaan ogaan doonaa marka maalmaha ka dhiman sida uu wax noqdo waayo doorashadu maalinba maalin waa isii guraysaa waqtigu waa isii guraya doorashadii waa sii dhawaanaysaa sagaalka bisha berri kowd ahee sebteembar ee bisha sagaalada ayaa doorasho dhacaysa maalmo kooban ayaa maaragtay naga xiga tigreega awooddoodu waa ay soo bandhigeen dhaqaal ahaan iyo maaragtay ciidan ahaan iyo maamul ahaanba ay u leeyihiin in doorashada ay qabsadaan mid dastuuri ahaana ay tahay ayna doonaynin in lagu farageliyo ayna ka digeen haddii lagu farageliyana in maaragtay jawaab cad ay ka bixinayaan awoodna ay u leeyihiin faragelin kasta oo ku timaada oo dhanka federaalka kuga timaada inay iska difaacayaan halkaas wax maraya marka xukuumadda abiy ilaa hadda ma muuqato in ay awood u adeegsan doonto laakiin inay qabsan doonaan bay u aragtay nimankan haddii inta aysan dhicin waan aan horay waqtigii faraha badnaa ee la soo maray aan ugu guuleysanin hadda maalmaha doorashada ka dhiman tigreega in lagu guuleysan doono ma muuqato waayo iyaga waxay noqonaysaa inay hankoodii iyo go-aankoodii inay ku fashilmeen haddii doorashada lagu hor istaago oo maaragtay wadahadal ay ka galaan marka doorashada inay qabsamaysay way ag tahay xukuumadda rasa abiy axmed qaabka ay ka yeeli lahayd markii ay dhacdo iyada kolle u taallaa qorshuhuna dabcan waa u yaalla waa tahay bari aadaad u mahadsan tahay marka aynan u gudubno dhankaas iyo qowmiyadda walaita waxaa jiray kacdoonay wadeen ay ku dalbanayeen inay ismaamul noqdaan sida soomaalida amxaarado kale xaq ma u leeyihiin in afti laga qaado si ay u noqdaan ismaamul se dastuurku muxuu siinayaa iyaga waa su-aal muhiima waayo daawadayaashana aan jecelnahay in aan fahansiino oo si qoto dheer aan maarata ugu falanqayno xaq ma u leedahay haa xaq bay u leedahay qowmiyaddu haddii ay tahay qowmiyo tayale af leh dhaqan iyo gooniya leh waxa weeye deegaan fiican oo baaxad leh oo maarata khayraad leh haddii ay leedahay qowmiyaddu xaq bay u leedahay in waxa weeye ay dalbato in cod laga qaado si ay ismaamul u noqdaan sida ismaamulada kaleeta Ethiopia horay 9 ismaamul bay ahayd sidaamo ayaa ku darmatay waa dhaweyd oo 10 ismaamul ayay noqdeen sidaamo waxay ka go'day shucuubta koonfureed oo ilaa 53 qoomiyadood ay ku midaysan yihiin oo kala duwan oo maaragtay dhaqan kala duwan afaf kala duwan maaragtay diim kala duwan leh madama marka sidaamo ay ka go'day taa waxay tusaale u noqotay qoomiyadaha kale dhiirigelin bay u sameysay ama dhiirigelin bay u noqotay qoomiyadahan kaleeta marka maadaama sidaamo ay iyadu ismaamul heshay in iyagana qoomiyad kasta ay ismaamul helaan Ethiopia hoos yimaada yay doonayaan oo qoomiyadahan faraha badan la isu geeyey ay ka baxaan waxaana warmaan ma dhaweyta inuu jiray kacdoon ay qoomiyaddan walayta ama dhabubta loo yaqaan ay sameynayeen oo uu ka dhashay ra-iisul wasaarihii hore abiy xil ku wareejiyey iscasilay ninkii la dhihi jiray xaale maran dhasireen oo isagu markii uu dhintay ninkii dhihi jiray malizanaw ee ra-iisul Ethiopia muddada ka ahaa ee qoomiyadda tigreega kasoo jeeday waxa weeye isagu xilka la wareegay maalmo dhowaan marka markii kacdoonka ay wadeen idaacad iyaga ay leeyihiin oo dhihi jiray wageta oo 17-kii bishii December 11-keedii la diiwaan geliyey oo maaragtay afkooda ku hadaysa qoomiyadda walaaytaha ayaa la xiray dad badan baa la xiray dad baa la laayay kuwa la dhaawacay kadib wadahadal baa adii furmay dad baa la soo daayay dadkii la xiray la soo daayay idaacaddii dib baa loo howlgeliyey oo caadi bay maaragtay u shaqaysaa maalmihii u dambeeyay marka maysan jirin wax kacdoon ah oo socday iyo wax muran ah oo taagnaa maadaama waxoogaa wadahadal ah uu furmay qowmiyaddu marka ay iyadu dalbanayso in madax banaani maarata madax banaani aan dhihiine in cod laga qaado ama afti laga qaado waxay u gudbinaysaa codsigaasi golaha federationka ama aqalka sare ee Ethiopia marka ay u gudbiso xaq dastuuri aha oo iyada ay qowmiyaddu leedahay weeye marka ay u gudbiso golaha federationka ayay la taalaa inuu aqbalo iyo inuu diido haddii uu golaha federationka codsiga afti ka qaadista qoomiyadda inay ismaamul noqoto uu aqbalo yaa qaadaya waxaa qaadaya guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka heer federaal guddigaas ayaa dadka afti ka qaadaya aftida markay dadka ka qaadaan waxaa la ururinaa inta ruux ay u codaysay haa inay doonayaan inay ismaamul noqdaan inta ruux ee u codaysay maya inay doonayaan inay qayb ka sii ahaadaan ismaamulada shucuubta koonfureed natiijadaas oo tafatiran oo la tuxaan bixiyey oo la shaandheeyey waxay u keenayaan oy ku soo celinayaan golihii federationka
aadiray gudiga doorashooyinka amarkana bixiyay gudiga doorashooyinka markii loo soo gudbiyo waxay fiirinayaan marka aqlabiyadda meeqa ruux baa haa u codaysay meeqa ruux baa maya u codaysay hadii mayadu ay badan tahay ismaamul ma noqon karto shucuubta konfereed baa walaato qayb ka sii ahaanayaan hadii haa ay badato ismaamul bay noqonayaan sidii si dhaama waa la sii daynaya ismaamul ismaamulada Ethiopia qayb ka ah sida soomaalida ooramada amxaarada ee noqonaysa iyo gambeellaha iyo sida iyo kuwii kale timaarta lamidaha haddaba maxaa muuqata marka maadaama iyaga ay sheegeen in waxa weeye codsiga ay golaha federationka u gudbiyeen golaha federationkana awood u leeyahay guddiga doorashooyinka inay amraan in iyaga laga qaado afti ismaamul ay ku noqonayaan golihiina codsiga uu la yaalo ilaa haddana golihii aysan federationka aysan wax tallaabaha qaadin oo aysan wax go-aan ha gaarin oo arrinta aysan amar aysan maartay soo saarin arrintaas ku aadan waxaa muuqata golaha federationka maadaama arrinta iyaga ay awood inay u leeyihiin haddana waxaa muuqata in dhanka dowladda ama xukuumadda ee Abi Axmed aysan raalli ka ahayn in goluhu uu arrintan amar ku bixiyay in afti laga qaado qoomiyadda maarata walaytaha walaytaha aqlabiyadooda waxay rabaan oo ay taageersan yihiin oo ay doonayaan oo ay codsanayaan in afti laga qaado ismaamul ay noqdaan saa daraaddeed haddii marka federationka ama golaha federationka uu amar ku bixiyo xukuumadda sare Abiy Axmedna ay golaha federationka ku raacday in qoomiyadda laga qaado afti ismaamul ay ku noqonayaan oo ismaamul ay noqdaan qoomiyadihii koleete ee shucuubta koonfureed ay qaybta ka ahaayeen qoomiyad kasta iyaduna waxay dalbanay in afti laga qaado oo ay ismaamul ilaan waa fursade saa daraaddeed marka loo celcelinayaa marka waxaa muuqata golaha federationka inuusan xor ahayn go-aamadiisa iyo waajibaadkiisa dastuuriga in uu qaato ama uu gaaro oo uu amar ku bixiyo qoomiyaddan in laga qaado afti oo dhanka culays uu kaga imaanayo xukuumadda Abiy Axmed loo diidan yahay golaha in maaragtay uu qaado tallaabadaas golaha federationka waan ognahay waxaa gudoomiye ama afayeen hadda u ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore dowladdeenka soomaalida mudane aadan faarax oo isagu ah nin soomaali ah waana isbedelkii dhacay kadib ifafaalaha muuqda ee soomaalidu ay qayb uga noqonayso xukunka sare ee dhanka federaalka ee maaragtay dowladda Ethiopia marka qoomiyaddan hadda marka weli waxay ku taagan tahay mowqifkoodii ahaa in afti laga qaado oo ay ismaamul ay noqdaan go-aankana wuxuu la yaalaa golaha federationka ama aqalka sare iyaga ayaana lagu wadaa inay go-aan ha gaaraan hadday diidaan way diideen haddii ay yeelaan qoomiyaddan waxaa laga qaadayaa afti oo laga qaadayaa marka waxaa moodaa golaha federationka in maaragtay awooddii uu lahaa in hawshan ay amar ku bixiyaan ama ay diidaan in waxa weeye ay dhanka xukuumadda Abiy Axmed ay ku xiran tahay oo golhu uusan go-aan isa gaari karin isagoo aan la tashanin xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhankaana uu culayska uu ku haysto golhu hadda raadad codsiga uu la yaala way aaminsan yihiin ilaa hadda maysan hawshan maysan ka hadlin qoomiyadduna xaq bay u leedahay in afti laga qaado oo ay ismaamul gooniha codsadaan maadaama dastuurku uu siinayo qoomiyaddu inay waxa weeye dalban karto haddii ay buuxiso shuruudihii looga baahnaa inay dalban karto in afti laga qaado afsidaana guddiga doorashooyinka ayaa qaaday amarkan waxaa bixinaya golaha federaalka awooddaas u leh marka si loo dhameeyo jahwareerkan ka jira qoomiyaddan walaytaha deegaanka meesha ay ku nooshahay ay degto si meesha looga saaro khilaafka iyaga iyo federaalka u dhexeeya si codsigooda iyo waxa weeye xaqa dastuuriga ay leeyihiin loo aqbalo si maarata isfahmaaga meesha looga saaro si xaaladda kacsanaanta ee walaytaha loo dejiyo iyagu waxa ay leeyihiin wax kasta oo maaragtay xawishan lagu dejin karo waxay ku xiran tahay ama lagu dhammayn karo in golaha federaalka amar ku bixiya guddiga doorashooyinka in afti na laga qaado si annaga aan ismaamul u noqono haddii aftina laga qaado hawshu way degaysaa xaaladdu caadi noqonaysa ismaamul baa noqonaynaa haddii kaleeto inta waxa weeye codsiga annaga laga aqbalayo maadaama xaq dastuuri aan u lenahay uu yahay waan wadaynaa kacdoonka iyo maarata inaan dalbano afti in laga qaado waa tahay daawadayaal aad ayuu u mahadsan yahay wariyaha ilka case qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu baashu idin barakaatu